hay'adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO ayaa daabacday tirooyin muujinaya in qaaradda Afrika ay tahay halka ugu sarreysa ee ay ka dhalato dhimashada la xiriirta shilalka gawaadhida. Dhanka kale, hay'adda ayaa sheegtay in shilalka gawaadhida ugu badani ee dadka ku dhinta ay yihiin dhalinyaro. Warbixintan ayay hay'addu sidoo kale ku sheegtay in waddamo badan oo ka tirsan Afrika iyo sidoo kale Koonfurta Mareykanka aysan lahayn sharci lagu xadido ka mid ah ay ku nool yihiin qaaradda Afrika inay shilal gawaadhi ka dhasha ay u dhintaan, taasi oo ay ugu wacan tahay xawaaraha gawaadhida oo aan xadidnayn, iyo sidoo kale waddooyinka qaaradda oo aad u liita. 44 dal ee ay ka kooban tahay qaaradda Afrika ku dhowaad kala badh ma laha sharci xadidaya xawaaraha baabuurta. Botswana, Ivory Coast iyo Cameroon ayaana ugu badan dadka ku dhinta shilalka baabuurta, halka waddamada Masar, Angola, Pakistan iyo Burundina ay shilalka baabuurta hoos u dhigeen. Qaaradda Afrika waa qaaradda ee baaskiilada iyo sidoo kale mootooyinka isticmaala. Warbixinta ay soo saartay hay'adda WHO waxa ay ku soo gabagabaysay sanadkii 2016 oo keliya 1.53 milyan oo qof dalka gawaadhida ku dhinteen, tiradaasi oo ah mid aad uga badan sanadkii hore. Waddamada dakhligoodu hooseeyo ee saboolka ah, qaaradda Afrikana xagga shilalka waxaa soo xiga waddamada ku yaala Koonfurta Bari ee qaaradda Aasiya, halka Yurub, Mareykanka iyo sidoo kale Galbeedka Baasifiga ay aad hoos ugu dhigeen diga dhimashada shilalka baabuurta. Waa xiriir Maxamed Koosaar, wararka dibadda ee telefishinka Star TV, Hargeysa.